Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Boos Mire Maxamed ayaa waxa uu shahaado sharaf ku doonsiiyay gudoomiyasha gobolada Soomaaliland iyo mid ka mid ah xildhibaanada degmada Burco ee gobolkaasi Togdheer, isagoo wasiirku uga mahadceliyay sidii wanaagsanaa ay uga qayb qaateen koobkii bisha Rabadaan ka socday guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi gudoomiyasha lagu guddoonsiinayay shahaado sharaf ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Boos Mire Maxamed, waxaana hadaladiisa waxaan iskugu nimi inaanu halkan ku sharafno dadkii nagala soo qayb galay ciyaaraha oo kaalinta wanaagsan ka qaatay liigyayaanta dhowto ciyaarihii dhammaaday Ramadaan Cup-kii iyo ciyaaraha kale iyo meelaha kale dhalinyarada ciyaaraha la isugu yimaado. Ugu horreyn halkan maanta labaan u joognaa, waxaan u joognaa inaanu halkan ku maamusno xildhibaan. Aan horan u sheegay anay naftiisuna waa xildhibaan, ruuxiisuna waa bahda ciyaaraha iyo dhalinyarada. Xildhibaan waxtara oo maalin walba u taagan inuu dhalinyarada waxtaro, oo ama Burcaha jooga ama Hargeysaha jooga, bila xuduuda meel walba nala jooga, meel walbana nagala shaqeeya, waanaan wax kalaan ugu abaalgudno garanayn. Marka xildhibaan mubaarak, waxaan ku guddoonsiinaynaa shahaada sharaf wasaaradda ciyaaraha ilaa si aan haysi ciyaaraha meesha u baneeye barasaabka barasaabada oo aad iyo aad isaguna noola shaqeeyey isaga tiisa kalemaan na daahin maalinta ugu horreysa waanu siinay xafladan maanta. Sagaal barasaab oo kale oo iyana sidaa loogu qabtay gobolladooda ciyaaraha baanu ku guddoonsiinaynaa shahaadadahoodii. Waxaanu u wada dhiibi doonaa gudoomiyaha gobolka guddoomiye iyo qabo waxbaya gudoomiyaha gobolka Togdheer number 1. Intaasi kadibna waxa iyagu halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo sidoo kale xildhibaan Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada degmada Burco ee gobolkaasi Togdheer, iyagoo uga mahadceliyay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland shahaado sharafkaasi uu guddoonsiiyay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa: waan u mahadnaqayaa wasiirka iyo agaasimaha iyo howlwadeennada wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dhammaantood. Runtii hawsha qiimaha badan ee qaranka u hayaan iyo sida ay u dadaalayaan, runtii dhalinyaradu waa lafdhabarta qarankan, waana xoogga ugu badan ee qarankani uu leeyahay. Runtii in la hawlgeliyo oo runtii adeegyada ay u baahan yihiin isboortigu kow ka yahay, runtii waan ugu mahadnaqayaa wasaaradda oo wasiirka hormuud ka yahay iyo agaasimaha guud. Runtii hawsha fiican ee qaranka u hayaan xildhibaan mubaarak oo isna runtii isboortiga Soomaaliland oo dhan gobollada oo dhan runtii oo weliba gobolka Togdheer oo sidii uga shaqeeyey garoomadiisii iyo runtii isaguna aad baan ugu mahadnaqayaa. Waan uga mahadnaqayaa marka hore wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Yuusuf Mire inuu shahaadada maartay guddoonsiiyo. Waxaan oran karaa dee anigu wuxuun baan sidii aan u shaqeyn jiray ilaa waqtigii Soomaaliland la soo noqonay 91-kii unbaan xumaan arkaa inaan waajib ay ugu tahay inaan ka shaqeeyo sidii hore sportka dalku u horumari lahaa. Waan uga mahadnaqay runtii, waxaan u arkaa inaan dhiirigelin, inaan waxaan u arkaa maadaama aan ka tirsanay wasaaradda oo aan xilalla ka qabtay intii Soomaaliland ay jirtay, mar aan ahaa wakiilkii dhalinyarada ciyaaraha Soomaaliland ee dibadda Yurub iyo Ameerika, mar aan ahaa gudoomiye ciyaaraha gobolka Soomaaliland. Anoo nimankan xildhibaana waxaan u arkaa inaan wasaaraddeeda ay tahay oo labada wasaaradda ka tirsan, saddex wasaarad baan waan ka tirsanay mubaarakaan oo la shaqeeya arrimaha gudaha oo online minister u ahay iyo shaqadii arrimaha bulshada iyo taliyada ciyaaraha. Marka waan uga mahadnaqayaa, waxaan runtii ku bogaadinayaa wasiirka iyo wasaaraddaba tan iyo intii la kala saaray ciyaaraha iyo waxbarashada oo isku wasaaradda ahaan jiray waqtigu jaaweyn joogay ilaa imika. Waa markii ugu fiicnayd runtii bilxaqiiqa ay wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu ay ugu fiican tahay. Waxaana runtii ka markhaatiya in ciyaaraha kala duwan ee lagu soo kordhiyo haday tahay hablaha basiska iyo chesta tennista oo aan hore u jiri jirin inay tartamada ka qayb galeen. Xamse Jaamac Xuseen Awowo, Star TV, Hargeysa.